بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii 12aad 2022 maalin isniina waxaan shirkeyga jiraad ku saabsan yahay meeshan aad u jeedaan oo ah meeshii xaruntii ciidanka badda ay lahaayeen oo aad u jeedaan sida loo dhisanayo marka taa hadda inta kaga gudbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta iyo dhowrista qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed waad ogtiin wuxuu dhigooda mar walba u bixinaya waad oo cadawga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyay uga ilaalinaya dhigiisa mar walba ugu bixinaya waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan isagoo mar walba u heelan sidoo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed oo ilaalin lahaa inta ka bacdi waxa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xil saaran baddeena Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheena waxa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurta ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan wad la socotaan ciidanka baddu waayatan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba ciidanka baddu marka wuxuu u xil saaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aan lagu soo xadgudbin ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran waxaan nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeedaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato waxa danta shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto guryo lagu maaragtay lagu nasto oo inay hormeed u yihiin madaxda qaranka ugu sareysa waxa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabar jab iyo moral jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxda qaranka ugu sareysay oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay wax soconaya maaha wax la qaadan karana maaha wax la aqbali karana maaha in madaxda dalka ugu sareysay ra'iisul wasaaraha wadanka ugu sareeyay oo boob raba inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyada ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaaranay in boob lagu dhisto waxaanan marxaanti marnaba ka noqonayn aanan qaadanayn in mar walba ama la isugu cagajugleeyo ama la yiraahdo xil baa laga tagayaa ama xil baa la isaga qaadayaa haddaanu hadda ka tagayno xilka waxaanu u dhaaranay inaanu dalka iyo diinta ilaalino waxaanu u dhaaranay inaanu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino waxaanu u dhaaranay in dhiigayaga u bixino oo u shubno inaanu ummadda Soomaaliyeed difaacno inta aanu u dhaaranay ka been sheegmayno marxaanti ka noqon mayno meesha anagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ana mas'uulka marxaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo mana ka yeelin cagjuuleen baan qaadanayn xilku waa meerto haddaan ka degaynaa laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahay in la boobo shacabka Soomaaliyeedna in la boobo way anaga dhiigayaga u hurnay anaga dhiigayaga u bixinay anaga dhiigayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaa inaanu argagixisada kaga ilaalino inaanu kaga ilaalino baalki laakiin uma aanayma inaan dhulka boobno waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sareysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabanayn oo la rabo in lagu caadeysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ee leedahay
aad baa u mahadsantihiin waa idin salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu